wal una hayna na male enta na ni kosi kuri ba ma haysan rashing ma haysan ti dar do ngri de ti tok so bat ila has moy so dorma la kanwa muskul male boot kan gedal ke derbuga se gedal ka moran wujiga dabolo na ga sasa ka haro ya ko muskul ma haysan ba ma haysan hadda di rob la ko uladi wa dhamaade le ma wal wa has male ila has me hadda hadda na gal so brisa anta ugu jirtiin bo dibka sanahay muskul ma haysano badar na ma haysano derbal na hadda di rob ma ilma wa baqtin garan le halkani waa kaam ku yaala duulaadka magaalada Muqdisho waxaa ku nool in ku dhalo 200 oo qoys waxay ka soo barakeen tuulooyin hoosta deegaanka Kontruwaaray ee gobolka Shabeelaha Hoose sida ay noo sheegeen waxaa saameen ku yeelatay abaaro sanadkan dadka iyo dunyada Soomaaliyeed ba saameen xoogan u geysatay sida ay sheegeen ba waxay barakac ku yihiin halkan oo dhawaan ay soo gaareen iyagoo culays ugu wanaay tahay urashada xil roobaadka gu'a iyo sidoo kale bishii barakeysnida Ramadaan ay ku soo dhawdahay culaysada ugu weyn ayaa ah inaysan haysan baciye ay ka geli lahaayeen xilliga roobka gu'a oo lagu gudu jiray sidoo kalena la filayo maalmaha amba maalinta Brito iyo maalinta xigtina curato bishii barakeysnida Ramadaan iyagoo sheegay inaysan aboodin wixii ku afur lahaayeen wadad Soomaaliyeed sidoo kale muslimiin ah kana soo barakacay gobolka Shabeelaha Hoose xaaladii ugu darnayd ayaana ku heysato kaamku yaala duulaadka magaalada Muqdisho iyagoo la hadlay muqaal baahiyaha SBTV ayayna dhahayn sidatan kurtuare ka barakaane abaara biye majiro ee badar mano baxan kordo beerle iyo waxaan hayne ee falatan hayne kooma wal una hayna na male enta na ni kusi kuri ba ma haysan rashing ma haysan ti dar do ngri de ti tok so bat ila has moy so dorma la kanwa muskul male boot kan gedal ke derbuga se gedal ka moran wujiga dabolo na ga sasa ka haro ya ko muskul ma haysan ba ma haysan hadda di roob la ko uladi wa dhamaade le ma wal wa has male ilaahay ma asme marka roob hadayo roob mel ma haysan fikir abnaay hunguri boos hunguri ni hay boos derbal ni hay boos muskul ni hay bi ma sha Allah way ni sheeni ee goor kamay falaane intii oo sfarad dhay hadda han deerto soonkas wal ka soogno ka afurna ilaahay xeel ka hal oo ka halna afurna ka halna wal ki raabsina ka halna muskulna ka halno derbalna ka halno falaane sasa kootsade ka gaajantina hayt wal ka soomaan online aawa dibisha dalati raabta sasa leeli ki raabsade way sasa leeli ka soomaa bira dilayar ha soon laana masal ko dadu biin ko ina ha markaas ay may ka fabsane in wal ka soogno wal ka afurna nana siya ilaah wal dad siya kor ko maadi lamay musqul biyo abiyo waab haasina musqul ba oo iyalkana dharsho wana dibkii inta la baraka ana inta lagu haasmay wadan la hayn waas wadan tan abaarnaan oo buri abaarnaan ni buri wal ilaahay wal nin qabado rabnaa ilaahay wal qabado kor ha dibkii onan tan nishaanayna wal nin qabado gaaji saait aadan ahayt dhan li raaw nabba meela ku soo baraka ay mugtay hay anagu waxa ku soo baraka gooska onagu nahay ku meel kurtu wari li raaw goor shibala hoose shibala hoose ha yaa kada ku soo baraka sida halkan nimaani hadda ila halkan musqul ma haysano musqul ma le biya daradar ni kaani musqul ma le door kana inta iska leh marka tagtan dagaal lagu siina war dad ma inta hari sil dira dad oo been banaam dabad feedin wa dhibaato tii kala wada arsaa hadda wala sooma dhaw yahay ta soona yimidi jima hadii la sooma sabt wala sooma umleena waa halka soomna wala raba amarka ilaahay iska haasta way ilaahay ku keen leeyda wala keenay magta marka soonkii aagu hala waa ilaahay ku soomo yaal raba marka hadii ilaahay idin keenay oo hadii ilaahay idin keenay way idin nisiinaysan soonkan oo in ku soom leheen amarka ilaahay sida idin aagay qosaysa bishii hadii biyo wanno keenay musushi iyo bishii barkaysan hadii timati oo wax la ku noolaa waxa aysan dadka iska fidiyo inta naga adduunka guriyalkan xumuuno roob hadii yimaadaan ba la'aan way guriyalka markii sino wax ba afuul male ba la'aan male haysa ma ay karto qoraada ma meeshi geed laha loo taga ee haga la kana sena roob hadii yimaadaan bis way roob hadii dira elmihi iyo naminka iyo wax ka adduun wax ba afuul male jiwaan afuul jiwaan wax ma ay kara jiwaan oo shamaan la ka sheene oo banaanka sabab gudaha ay kor saaraysa hadda qoraati ma dawa waa ebur way waxa la rabaa si oo nolol maalmeed ilaahay la siiyo soonkan barakaysan ilaahay waxa la siiyo musqul ilaahay la keeno tii kala madan ba oo on ka hoogno oo gur kor saaran ilaahay noo keeno arna waxaan ka soo barakacnay meel aan dahar dhahay kurtuwari dhaw meeshan ka soo barakacnay abaaran hayso xoolo ma laha din waxaan rabnaa hadan soonaan
na haya waxaan ka afarna ma haysan raashin daan waxaan rabnaa dad musqul ma lahayn habeen fi waxaan adna banaanka doorka dadal soo burbursan oo meel fadhiisana ma laha ana waxaan rabnaa kale in soo caawiyo ay u baxna noloshii hadda waxa dhoconay ma laha si aan hadda waagal soo bareen soo kacnay hadda waa isku joogna galay waxa ashi ma ahan adi in raashin noo keeno in soo gaaro kale anin waxaanahay meeshana waxaan ka haysana ma laha waa isku joognaa kale in degdegha waxaan soo qabtaa rabnaa kale waxay ilaahay gacanta soo geliyo hadda naaga la soo birisaa inta ugu jirtiinbo dhibkaasaanahay masquulo ma haysano badarna ma haysano darbaalna hadda hadii roob imaado ilmaha waa baqtin karaan leh musqusha banaanka baan taqnaabo baahidaas iyo musqushaas iyo darbaalahaas aan dhibkooda zaid dadaa hadda saan ugu jirtiinbo qofa la soo ragdadbo aan musqul hayaa di banaankaas geeda maxaa ku leena waa iska tuugnaa nabar nabarna hadii dagaal la imaado ummadu intan ugu soo horeysay u taqnaa saas waay qoysaskan soomaaliyeed ee ku nool dowladda Muqdisho ayaa carabka ku adkeeyay in gargaar degdeg ah la soo gaaro ugu horeeyso daco si ay kaga gambadaan roobka guud xilligiisa la joogo iyo dad dareemi kartay in guryahoodu ka sameysan yahay udubyo la isku geeyay oo la dul saaray bac dulfa iyo sidoo kale jawaano iyo helfooyinka qaar ee dulfyada si kastaa haddii waxay sidoo kale dalbadeen in suuli ama mashquul ay helaan iyadii culaysku weyn ay tahay bilaadanku waxa ugu muhiimsan u baahan yahay markuu helo waxa uu cuno waa mashquul taas oo sheegaynaysan heesan iyagoo dumarka qaar dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan waxaan ku sii muujin kartaa culayska ku geedaaman dadkan Soomaaliyeed ee ka soo barakacay tuulo istaaga deegaanka Turwaare ee gobolka Shabeelaha Hoose oo ah in xaaladdu ugu darneyd ay ku heysay dowladda magaalada Muqdisho sidoo kale waxay dalbadeen in waxay ku afur lahaayeen ay ka helaan shacabka Soomaaliyeed Ismaaciil Ibraahim Xasan muqaal baahiyaha SBTV dowladda magaalada Muqdisho.